السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ورعليك وايد السلامي مركلي موقال كالو عصوب هبيني ما وناكسن سولو واد أصحابي وحنوض هدو إله سبحانه وتعالى وقدره دي رجلين وايدين وضع كليبير وعجيب وقبلها نينك اوغو الرئيو أرقصو قبلها اوهي لنايا إن يعني أن علومه يمشي جايو يعني علومه بمرور بحي الشيغان ماشي ايدين ترديكتاي اي واناق بدن له اي الشيغان لكن رقا عاديقا ماركتاي نينك اوغو الرئيون اركي نندهايا قباري قيمة هاقا الالي فرحاد دادنا هكو حير نينك هاقا اي نقو قف اساقو فرحا اي فرحاد ديس ايسن كو حرنين نينك هاقا قصة اي وضتا شيكا دا سيرتا دو الهي ادمو وانو وضتا سولو واد مركا ولاليقا قاليقا وحان شعلا هاي مروان با انان مارك انسهور فرديستو هدي وقت وسي ساميحي وينين وحان نقطين قيب كميدا هرمهانتي فاميليقا او قاركين ما شاء الله ماركي تيوتيوب كي ايقا وايان اسور رادين ايان او الى هايان محان ونسطي محان قوغو دعاي ما شاء الله هرمهانتي شعبيت ايان كلاي ماشان ان عادي اهين اد وقلب وناكسن قال إسكارك ما شاء الله قاركوت أنا إيهن دي رجلي يا رنهانتي إن أنا هدا أديك دي رجليو وحن إحدي نقولي دد أنا دي رجلي دد إيره هذا وحاسكما وأنا أحسن كتشوب شرف إيه قيمة سد أنا قولي دد اللي هو أيان لي هاي وحن لي دد إيره هذا ما كان ماشان إيمان هسه إما وأديك وحجابا حجاب كان معهن كان وعلي وأكنو حجابا علي وأكن لكن حجاب كي يعني أتكارتي يا دون كأغوى دتيد إما ودد إله عن لي يقرن حايا ووالد كيجد يعني أما ولا ليك سيجا نحن خل إيجا نحاي ما شاء الله تبارك الله إلهي سبحانه وتعالى وحن ليه هاي دم بيقول دم قالت كل هذا عفوا ده من توه ده إن مر والبنا واحد وقعتا ولالك وح كدي يعني دي رجلي وحوا إن اللي يرهذو وحن كم ونكسنا وحن بيكون نكسينهن لكن ده كنا وح يويا قنان دي رجلي يخاف كإن وحلاقة بتحويا قنان إن جعنت وحلاقة سي أي ويا قنان gacanta wax laga siiyaa way dhamaan way dhamaan karaan wayna lween kara laakiin qofka maru ku yaa walaal waxana ku wanaagsan waxana ku masuul ku dhaho wa yaani dhirgirin ka fiican ma jirtaan islaayahay aniga walaal fara badan oo waxa jira xanuun jirro stress murug dib u heesto dhamaan walaalahaas intii caafimaadka qabtaahay ha u duceeydo gabariga sabac jira ma ka jirto ودعو صوت البطي وحنون لنول انتا صوصانو ايا جرتو يعني حنون قاسي ماهان حنون ندي وويناء الدلاياش اهاي رقرنايي لكن حنون يو ان يعني نلوشي دا ان سيرت او دن كرينين حنون اهي لنوش اهاي ساك وحا ايسو قري ميسيج كان ادار كيسان اي ويدا اللي يراعه او ادو ير رنوهان تي لغايا بني خاركين اركين حقا مارت كومنتيغا qaraar balay u galay oo ku yiri saliga dibiga akhriso ilaahay sidaan ya martan ku dhaheen ma sha Allah saaxiibka soo asma qalna waan isla hadalnay waa wiil dhalinyaro ah oo aad u da'yar runahaanti wuxuu ii sheegay inuu nolosha ka qoostay yaani uu nagu qoosto waxyaabo jira oo familigiisa dib haysta ah inuu nacani intuu duceystay duceysto ilaahay bariyay ayuu yaani wuxuu dhararsaday aqbalaadi ducada laga aqbali lahaa markaas wuxuu ku leeyahay waxaan ba ku hamiyay inaan nafta iska jaro ma wanaagsana walaalahaygiyo naftaan hadaa jarto maxaa ka horeeya intee tagi horta intee tagi godkii labada mitir ahaa ee cidlada ahaa ee mugdiga ahaa ee ilaahay subxaana wa tacaala nooga dhigo riyadun riyadul jannaalaha nooga dhigay ayaa ka horeeya bal markaad u gacantaada naftaada ku goys maxaa ka horeeya jahannama ayaa ka horreys la shaka waayo qofkaas ya weliga ayaa laha dib kastoo kugu dhaca dil inaad naftaada disho ama inaad ilaahay geeri ka dalbato ha ku degdegin wax ka daran ayaa jira wax ka daran ayaa jiro hadaa adiga markaas xanuunka iyo dibka aad dareemayso oo kula yahay yaani oo kula yahay ma aragtay wax oo ka daran inaysa jirin wallahi wax badan oo ka daran ayaa jira marka waxaan idin leeyahay oo idin ku waaninaya mar walba dib iyo kurbo iyo xanuun marka dareento ilaah subxaana wa taala ku sameysad leedahay war la waraco inta weesisato la waraco duko adigu ooynaayo markaas murugta iyo xanuunka dareemaad gacmaha taagato wallahi alcadiim ilaahay waa kaafu jinaaya ilaahay waa kaafu jinaaya wuxuuna kugu bedelayaa farxad iyo murug la'aan iyo kugu bedelayaa
wax walbaana wixii leeyin taymki ilaahay subxaanahu watacaala ugu talagalay. wiilkaas wuxuu yidhi aabbahay baa iga xiran deymo iyo dhibaato soo gaartay daraaddeed aabbahay u xiran yahay. reerka anaa ugu weyn 18 sano ayaan jira, hooyadayna hooyadeedo jiran bay meel ku haysaa waddan kale iyo ku haysaa. marka aad baan u murugo, aad baan u istareysay buu dhahay. habeenno badan baan wuxuu yidhi salaatuleyl u kacay, un ilaahay beriyo oon dikri akhriyay. saas awgeeda markii aan intaas sameeyey waxaan isiriyuu yidhi yacni maxaa waaye waxaan oo kala furmaynin. wuxuu yidhi laba habeenoo hadda xalay iyo habeen hore u dhahay ma soo kicin u dhaho. waa niijab waxaan isiri yacni shaydaan wuxuu leeyahay mandha adduunka adig inaa ku dhibaatooto ku dhib mudataaba laguu keenayba. markaasaan laba ragco yacni laba habeen maba dukano mana soo kicino moole laga aqbalay camal yacni subxaan allah ma wanaagsana. diciif diciif ayaan nahay, jiddan saa'id ayaan nahay. marka waxaan idinku waaninayaa idinkuna dhiirigelinayaa walaalaygiyo, tani waa daarul imtixaan, waa meel imtixaan ah layskuna imtixaanayo. la rabo in aad ogaato in maarkino lagugu imtixaamayo, imtixaanka inaad ku baasto iyo in aad ku dhacdo ayaa lagu baarayaa, adaa lagu baaraa, hubaaritaan lagugu hayaa. marka dee waxaa rabaa inaad tiraahdo mar walba inaad tiraa laa xawla walaa quwata ilaa billaah, astakfir llah waatuub ilay, laa ilaaha ilaa anta subxaanaka inii kuntu min adaalimiin. ducadaas qofkii akhristo wallaahi waxaa la dhahay kurba ma haynayso. laa ilaaha ilaa anta subxaanaka inii kuntu min adaalimiin, laa ilaaha ilaa anta subxaanaka inii kuntu min adaalimiin. yuunus ibnu mata ducadii markuu ku dhacay libidiga calooshiisa mugdiga badda waxaasoo dhan meeshuu ilahay uga soo qeeliyo waaye. ilaa waxaa la yidhi qof akhrista hami iyo dhibaato haysato ilaahay wuu ka faydaa. marka waxaa adiga wiilyahow kuleh iyo kuu kula midkaaba akhrista waxaad lahadaan laa ilaaha ilaa anta subxaanaka inii kuntu min adaalimiin. abaayo kaloo iyadana xanuunsan oo haddaan ni sheegaayey abaayadaas yacni waxay la xanuunsan tahay waa xanuunka adduunka ilaahay wax cuqdad ka daran ma jiraan. cuqdad hadday kugu dhacdo wallaahi xanuun ka daran ma jiro. meesha qofka cuqdad ee ka hesha lambarwan waa caloosha. dad waxaa jiraan caloosha ee weynaatay cuqdo daraaddeeda. yacni cuqdad markaa qabtida cuqdad aan ku leeyahay ma ahan inaa yacni yaa u qabtaa cuqdada. qof cuqdad loo qaado ama qof loo xumaado waalidkaaga adiga waa waalidka, cuqdad uma qaadi kartid. si kastoo waalidka kuu xumeeyaan waa waalidkaaga, laakiin waxaa jiraan dad kula dhashay ama isku dhiig isku dheecaan aad tihiin xumaan iyo wax intala aadan ka filan karaynin ee markay xumaan kugula kacaan cuqdadooda aadan la gubanayso oodan la seexa karin oodan la harsan karin ayaa jiraan. waa walaalaha wada dhashay. walaalaha wada dhashay mar walba haddii ma arkino ay wax dhex maraan ama xumaanta ay dhex marto way xanuun badan tahay. marka gabdho badan waa arkay hadda ka hor isoo waceen oo xumaan iyo walaalo wax dhex maray la xanuunsanaya. laakiin anigu qof walba waxaan idhaahdaa yaa u nooshahay, ma waxaa u nooshahay walaashaa walaalkaa, yaa u nooshahay, mase ilmahaaga u nooshahay, ilmaa haysataa, faamiliya haysataa, ninku jecelaa haysataa oo ku dhahayo ruuxaan yacni maahan inaad saan u dhaqantid, war caafimaadkaaga ka feker, war ilaahay ka baq, war wax kastaa adduunkan way ka dhacaan iyo kula noqonin maaragta filan waa qof ku dhahaya haysataa. maahan inaad jiranaato cuqdad la jiranaato. qofka bilaadanka waxaa la rabaa markuu wax xali waayo ama wax ka qaban waayo inuu yacni ka gudbaa la rabaa, is yiraahdo subxaan allah weligaa masaana ku jiri oo ku gudba ayaa laga rabaa. maahan inaa wax dhowr sano ka hor dhacay aad la haysato cuqdad dhibo, way kugu soo noqonaysaa oo colaada walaalo waxay leedahay laab olol ayay leedahay. laakiin haddii aad xalin weyso waa inaad ka tashataa oo ka danaysataa, waa inaa hee ka tashataa ood ka danaysataa. adigu ruuxadaada waxaa tiraa laa ilaaha ilaa anta subxaanaka inii kuntu min adaalimiin, laa xawla walaa quwata ilaa billaah, xasbuna allah wa nicma alwakiil, astakfiru llah, subxaana allah, walxamdu lilah, walaa ilaaha ila allah wallahu akbar. yaa salaam. oo raaxadaas markaad dhaheyso waxaad dareemeysaa raaxa nafsi ayaa dareemeysaa, liir qabow asaa kuu maraysa. wallahi been idiin sheegi maayo, liir qabow asaas kuu maraysa. haddaa marka mar walba tiraa ka waran yaa, haddaa mar walba dhahdo ka waran. walaalahayga adduunka inta la joogo ayaa horta wax laystaraa. haddii adduunka laysku tari waayo oo walaaltinimada la qadarin waayo oo waalidnimada la qadarin waayo oo darisnimada la qadarin waayo oo saaxiibtinimada la qadarin waayo inta la nool yahay haddii la qadari waayo maanta la dhinto qof walba nafsi nafsi nebi ummadda waayo.
marka waxaad leeyahay meel buu joogtan cuqdada hal iska daayo cuqda nafsiga hal iska daayo ma wanaagsana. Kilib yar aan noo wadaa, kilibkaas aan noo wadaa wuxuu yahay gabdho badan oo waxaa jiraan kilibka caawa ha dheeraado toban oo hadda mara labaatan ha gaaro dhib ma lahan iskaga raaxayso waayo wuxuu ka hadlayaa wax wanaagsan. waxaa jiraan gabdho badan oo markay nimankoodu dhahaan kuma jecli niyo jaba ama markay dhahaan daqan baa tahay ooye, laakiin maxaa la yidhi man sharafa nafsu fahuwa shariif, qofkii naftiisa sharfa ayaa la sharfaa la yidhi ayaa la sharfaa. haddaa adigu sharfi weydo cid ku sharfa islama arko, bal ilmahaaga adiga aad dhashaata kuma sharfayaan. hadday arkaan inaad cilli walba tahay oo wax dhintay inaad tahay, nin iska badaa ninkaan saddexaas ukiin keentay saddex naag qurux badan oo dheeso carfeyso kala kacsan oo kaal arag u rabaa maahane naag ooyneyso oo doqon oo hadalka la yiraahdo oo asaga farxad ka raadinaysa ma uu rabo. laakiin midaa idin sheegayaa, halka wax oo nimanka looga aarsado oo hadda la ogaaday inay jiraan waxa waaye farxadda. ninkaaga markuu arko adigoo faraxsan oo cidan asagaa hayn la farxaaya wax ooga daran lama arko, wuxuu isleeyay maxaa dhacay maxaa isbedelay ayuu isleeyahay. in badan anigu waan tijaabsho waanaan arkay, inaa adigu aragteenna waa laga yaabaa. adiga waa isku dhacsantihiin waxba idan dhex yaalla ilaa laba qof isqabta carab iyo ilkaa isugu dhaway isqoomaane xun baa laisku qaban karaa, qarash baa laisku qaban karaa, howlaha guri waa laisku qaban karaa, wax niga dhexeya laisku qaban karaa, wax badan ayaa laisku qaban karaa. adinkoo isku xanaaqsan ama gabdhaha qaar markay nimanku dhulka ku jiidaan say rabaan ka yeelaan hadday aqligan yeeshaan oo kale oy arkaan gabadhiiyo kaaliskaarka maanta faraxsanoo qosleysa maxaa isbedel talo maxaa dhacay maanta xaajira yaa imaanaya abababba uu daldalayaa. hata marka qisada yartaa oo noo wado ama kilibkan aan noo wado ninkaa raggaa oo yiri gabadhaha waxaan kula talinayaa inaysan farxadooda ku xirin ninkooda aawada daawan insha allah. qolooyinkaasi waxaa ka mid a gabadhay farxaddaada ha ku xidhin ninkaaga. tusaale yar baan ku siinaya mustafa, waxaa jiray gabadh baa nin doctora baa qisadaasi waxay ka sheekeen doctor mustafa la yidhahdaa, wuxuu leeyay ninkaasi waxaa ii timi hooyo, hooyadaas waxay ka caabanaysaa caruurteeda, waxay leedahay afar hablood baan dhalay, afartii hablood way qaangaadhada way waaweynaadeen, markay waddada ka soo galaan ima salaamaanba, guriga anagoo joogna bay soo gelayaan guriga alaabtooda halkaa ku tuureen, gabadh waliba wadamadaasay joogtaa qolkeeda mid walba gelisaaba, cid iyeegaysaa ma jirto, cidila sheegistaa ma jirto, ninkayga waqti ma siiyo, caruurtaydu ima ixtiraamayaan, murugay gabadhaas la nooshay. talooyin buu markaas siiyey, waana talooyinka inta badan waa bixiyo. talooyinkaasi wuxuu ku yidhi casarada soo socda waxaad samaysaa, gurigaaga ma leeyahay buu yidhi daaro dhexe oo halkan oo kale la fadhiista haa way leedahay, waxaad samaysaa kursi fiican soo qaado, miiskaaga fiicanna samayso, koob shaaha ama shaah falaasa shaaha soo samayso halkan soo dhigo, keeg yarer iyo macmacaan yarna soo qaado halkan iyagana soo dhigo, qiiq yaroo udgoonna qolkaaga ku shido, dharka ugu quruxda badan le aada leedahayna soo xidho, casarka kuwad halkaaga iska fadhiiso, buug ka mida bugaagtaada akhrisato oo kuwan qosolka iyo sheekooyinka iyo waxaas la xidhiidha ama filin yaroo qosola oo riwaayada iyo waxaasna iska daawo halkaaga iska fadhiiso, jiwigaaga qaado. waxay tidhi taladii bay qaadatay casarkii kuwad ee saa samaysa, caruurta iyo hableheedi markay halkaa ka soo galeen bay waxaa arkeen jawigan bedelan, islaanta iyo timaheedii shallaysatay oo qurux badan oo dhar qurux badan xidhan oo qaacaya jawiga waxa meesha ka soconaya, keeg yari mamacaanka u yaala, hablihii markay saa soo galo hooyeed bay salaama, hooy salaamu calaykum, hooy maanta marti baa inoo imanaysaa, maay cidina imanaysaa, hadaa hooy maanta maay nafteeda waqti la qaadanaya, hablihii way yaabeen qolaalkoodii deena iska galeen. maalintii labaad bay sidii si leeg casarkii samaysa, maalintaa labaadna caruurteedu way soo galeen, isla su-aala heshalita weydiiyeen bay weydiiyeen, iyagoo yaaban bay qolaalkooda iska galeen. maalin saddexaadii odaygiina saas oo kale isna markuu guriga yimaado waxa arkaa islaantii iyo halkaa mobilkeedi wax iskaga daawanaysoo jawiguna aanu kaba qasnaynba uu iska dhaafay, isna wax isu wargabadhitano maxaa maanta jir macid baana imanaysa may martimi amay iska dhaafay. maalin saddexaadii habluhu markii qolkii gurigii soo galeen bay waxa ku dhaha hooyo ma kula safarsan karnaa, fitaha soo fadhiisa soo dhawaada koob soo qaato shaha ku shubta, shaahi bay ku shubtay, marna hoostii hooyadii ka eegiya marna mobilkoodii isticmaalayaan, war maxaa jiray isleeyin. maalintaa saddexaad maca odaygii baa soo galay, markaasuu arkay hablihii iyo mobladoodi iska isticmaalay halkan dhexe fadhiya, isna mobilkiisu soo qaato waa salaamo iska soo ag fadhiistay, shaahi buu dhinacaa kaga shubtay,
وكلن كي كواد دمان حافظ اي صوت ما ده سما يدو الله بلامين ما الافراد ما الشنا ترتيب ترتيب بي عرورتي يريد يو هو يدي سودح كي هو يمحا سوكر بنو شاكي اسلام تبا او شاكي سا عرورتي عرورتي نو حكي هنا هو يدو شاكي إلا ما هو يد مقلب الشاكي يدو شاكي نسي ولا كلا حرورتي نقول لالك لك الجريتر وضيقي وحو الدمعي حتى ان شاقاد الشنطة مركو ساوغا صاروحو توس بقرقا وي ماتا شاها ين وحاسو صودنا تعمل معاك بريا هذا الشاه بقرقا وكا مو عبين بقرقا ميلاها سوكو سوكا دينتر مركو عيني الدمعي ماتو تو يقرقا ودن بيس بدلي غيركي واحد بلعبين ان عصراد ودن هالك هالي سوكي ماتو موبلاد قلالك لغاية ماتو عصرك الى يفيد كالك هالو شاكستو وي اسبدل كحاقوها دبكين اسبدل كحاقين هو يديبا وحي اوغاتي دريال كيكواد وحي سيسي نفتي دي. وي مركي دريال كواد نفتي دي سيسي وحا ماشي كبحي قف كستاوا ميت كاميدا ولبا سيرتانا دومر كانو شيغيا ميت كاميدا وحيابه رجو قلن عبيهين وحا كاميدا ايه ديباتادو كوهايسا انو اركو قبردي سوفر حسن سيلا انتي نين كستابو حوشي عليا قبردان وقباي فرحاد دي دوني سيو كوحناتو تاسنا محي ديباتو وطاي دي عاف ما در قبردي وطا ومر والبا مروغي كنا ولانا سا مروغي دا سو سامن كيان سا عاف مات كده معاي المهي قادة سو وحودان سيو قد خلافات كورغي قدب كوادا لو يرى كراوام حي وار قف كستو قورغي تشوغاي فرحاد دي سيو قف كوحرين هداد فرحاد دي راد حياتك اكيشا الحمد لله لكن هتو سواب سامي دي محاد امروغوني سا isaga ikhtiyaarad noloshiisa uu kala sameystay aduuna ikhtiyaarad noloshaada u sameeyso waay jimicsigaaga sameeyso waqti la qaado hooyadu waxa lagu oranayaa waa sida shamac oo kale waay markay guriga joogto waa shamac oo kale oo shamacu isaga wax faa'iideeyay laakiin isaga waxba faa'iido uu dhamaada waay fikirkaasna doonaa inaan baabino annana hooyadu sida shamac ma aha waa wax la wada leeyahay weeye iyaduna inay nafteeda ay ka fakarto waa ka nabiga sallallahu alayhi wasallam uu yiri inna li nafsika alayka haqq نفط هذا حق بك وقلادي وإيه الكاغو حق بك وقلي وإيه هاي حق بك وقلي فأعض كل ذي حق حقه ميت كستم حقي ساسي ما شاء الله تبارك الله تاسع إيه رجلنا وقف لنبا مرهرنا وحاقنا إيه تشتري يارت تاسع عنك في أي سنين إلما هاي لارا شاكي استو الله شاكي أو فاميليو دموضة شاكي استانا وحكا في عنك قرب بدن لما عركو حدي عد استري هذو فرحاد نقف بالآدن كرهاديانا وحكا حانون بدن لما عركو waxaa fiican inaad ku farxado caafimaadkaaga ilaahay nimcooyinka uu ku siiyay oo cid ka qaadi karto bilaadnan aad inaad ogtahay rawd ku faraxsan tahay laakiin hadaa istaraamanta ninkii wajiga uu dhuubaha maxaa jira wajigiisa ma qurux badna ay murugu ay problem kugu rido oo farxadaada ay ku xirato farxadiisa way xanuun badan tahay qofna markuu nafsadiisa sharfo ayaa la sharfaa run ahaantii markuu nafsadiisa qofku sharfo ayaa la sharfaa haddaad nafsadaada nacdo oo adigu sharfi weydo oo adigu is-assumi weyso oo adigu is-shakayso weyso oo yacni adigu noqo weyso qofka isku maqan yacni is-shakayso inuu qofka isla hadlo ma sheega aniga laakiin qofku inuu isagu yiraahdo ma u qalminaan maaragta qof farxad ka raadiyo ama inaan maarkino ilmahaaga baa allah ka dhigeen waxaa wanaagsan inay arkaan inaad nafsadaada jawigaaga hawshaada waxaagana ku faraxsan tahay inay arkaana wanaagsan marka walaalayga aan jeclaha caawa intaasaan noo wadaa qisana ma wada insha allah laakiin qisooyin wanaagsan waa noo soo wadaa marka waxaa idin ka codsanayaa walaalaha xanuunsanaya ama walaalaha murugada dareemaya ama walaalaha qurbaha ku nool ee dhibka haysto ilmahooda iyo maaragtay dhibaatadu ka haysato oo wallaahi barbaran fara badan dibadaha iyo meelaha iska jiro marka aniga gabdhayga soo wacaa jira yurub wallaahi iyagu uyuna qaarkood soo wacaan subxaanallah ana hadan jaalis haysto waxaan jeclahay meeshan qof wax u sheegi lahaa waan qof jecla inaan wax ka bedelo bedelkeeda inuu intii isoo waco wax alla wax uu qabo markaas inuu yacni igu nafiso ma diido wallaahi ma diido gabdho waxaa jiraan yacni haddaan jaanis u waayo qaarkeed isoo wacid heenoon jaanis u waayey qaarni soo wacaana maalmaha qaar iyagu uyina sida ilmaha dhasha u uynaaya dhib iyo rafaad ilmahoodii iyo gaaladii xanuunka haysta ayaa jiraan dad wadankeenni joogo xanuun dhibaato iyo deyn dhibaato haystaa jiraan waxaan sanaya oo family problem idib haystaa jiro faatixadaha loo maro afar af faatixa loo maro markaa dugatidna ilaahay subxaana wa tacaala waxaad uga barisaa inuu muslimiinta dhammaantood uu caafiyo caawa jimco saliga meelaha lagu dadaalo kanana waa tusbixiyiga aan ku tirsado hadda ka hor wiil macalin ahaa isaga waxa ugu yiri tusbaxaan markaad soo saaranaysa meesha iska dhig waxaa lagu maleynaya inaa suufi tahay ayaa lagu malaynayaa marka ma ahan saas oo saas uma haysto
لكن إنام أذكر تكتر صدو وبتشعلها مركان صو قب صدو أنا هو إسكش كي سلام أنا هو هول إسكه هستو إنا سلسلة إسكه إيه هذا يعني شعلها رمتي مركا أسلي هذا هاي نقل بجاي أما مسكها الله حاضر وقعد استري الله اللي حل ساعة أما نص ساعة تيم كاي تفق دي سنة وها آخر سنكرتا وح بدن أو كمانان أه يا آخر سنكرتا من كستور الله مو نكسنا أذكرت إن التريو هذا أنا أديكو بترينين وح بدن إسكا آخر الصو وعد كيلي فرحات وناد دجنان أذكي إيه كيلي سا مروك هذا لقاضي فرج بإلهي كوكينيا ربك تبنيس يوح أت تبنيس إلهك إلهك وقاق عضايا مركول عليها نلاش أدونك يعريري جد إيه حنوم جسي وحان لي إله سبحانه وتعالى فرش دجدجة iy farxad is suugeen oo dadka allah uu keeno dadka deemaysan ee xabsiyada ku xiran ilaah subhanahu wa ta'ala waxaan leeyahay farash degdeg ah uu keeno ayagana waxaan faraa hadeeba ay gaarto dadkaas iyo dadka kale meelaha joogaba in ay akhristaan la hawl wala quwwata illa billah ay akhristaan wa kunuusun min kunuusun janna wa kaydka jannada qayb kamid ah waa wax wax badan oo faraj badan lagu helay waa wax sixir iyo dhibaatooyin fara badan oo aasna ilaahay ugu soo saaray waa wax ama waa adigri faraj ilaahay ugu keeno fara badan marka walaalayga qoosta hal iska daayo ilaahay naxariis lagama qoosto qofku markuu qof muslimna uu yahayna waxaa la rabaa inuu naftiisa ka quusan naxariis la iska quusan oo wixii dhib uu ku dhac ogaado inuu mu'min daciif inuu yahayo yaani inuu mu'min qawi yahayo iimaankiisa uu qawi ka dhigaa la rabaa dadka dab ee qaadeen Soomaanna arag een dadadka ilmuhu dadkoodi xasuskoodi laayeen ee dhahay alxamdulillaah alxamdulillaah dhahay hadana yaani iimaankoodi bay kaashanaya islaanimadoodi muuminimadoodi in Ilaahay us diiciin og yihiin laakiin qadar ay ku dhacday marka ayadoo wax yar kugu dhiciin oo dhib ay kugu dhicin in aad isdisho ina dhibaato qor suugeliso aniga waa ka waaninaya bir ka maalna waxaan jeclahay in aad ma aragtay istiraahdo alle fursada kulimo hore u soco iyo in aayadii ii noqoto baliqu anni walow aaya hal aayadna allah ka dhigay gaar si dadkii wax u sheeg marka waxaad leeyahay nafsadiina halaaginina waxaad leeyahay meel boo joogtaan habeenimo wanaagsan assalaamu calaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.